Assalamu saaxiibo yar meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 12ka bisha 9aad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynaa waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif culus ka qaatay xiriirka la sheegay in Israa'iil ay doonayso inay la yeelato Soomaaliya maxaa ka jira in Muuse Biixi uu isku dayay in xiriir uu la yeesho Israa'iil Soomaaliland damac noocee ah ayaa ku jira taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Odowa oo wax ka hoggaaminaya howlgalka gobollada dhexe dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin kama dambeys u dirtay shacabka dhexe degan maleeshiyada shabaab Kim Jong Un oo ku sii jeeda Ruushka iyo sheekada qoys dhan oo hal mar dhulgariirka ku dhintay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada. Wad kumaasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatan warkii oo fidsan. Waxaa waayadanba aad la iskula dhexmarayay in Israa'iil ay doonayso in xiriir diblomaasi ay la yeelato Soomaaliya. Ila wareedi ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gabi ahaanba qorshaha dowladdiisu aysan ku jirin xiriir ay la yeeshaan Israa'iil. Sidoo kale dadka ku dhow madaxweynuhu waxay beeninayaan wararka ay maalmahan wariinayeen warbaahinta Israa'iil ee ku aadanaa xiriirka Israa'iil ay doonayso inay la yeelato Soomaaliya in horumar weyn uu sameeyay isla markaana uu socdo qorshe labada dal ay isugu soo dhawaanayaan. Soomaaliya iyo Israa'iil weligood ma yeelan xiriir diblomaasi iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu maalka adag ee sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin ilaa maalintii xurriyadda. Laakiin dhowr ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa si aad u tabinayay in madaxda Soomaalidu ay muujiyeen inay danaynayaan xiriir ay la yeeshaan Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa horey u baahiyay in labadii madaxweyne ee ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay la kala kulmeen ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu 2020 iyo 2016. Weliba Xasan Sheekh waxay tilmaamayaan interimkiisii koowaad sanadkii 2016 uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israel. Wargeyska oo soo xiganaya diblomaasiyiin aysan shaacin magacyadooda ayaa tilmaamay in labada madaxweyne ay safar qarsoodi ku tageen Tel Aviv xilliyo kala duwan iyagoo kulan la yeeshay Benjamin Netanyahu. War kale oo la faafiyay sanadkii hore ayaa sheegayay in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodi ku tagay Israa'iil xilli booqasho uu ku joogay Imaaraadka Carabta bishii Juun ee sanadkii hore, waana teeremkiisa labaad ee hadda xilka uu ku hayo. Warkaasi ayaa soo baxay kadib markii xubnaha wafdiga madaxweynaha la socday lagu karantiilay hoteelkii ay ka tageen Imaaraadka kadib markii laga helay fayraska corona, taasoo kordhisay maalmaha safarka madaxweynaha ee dalkaasi oo markii hore loo qorsheeyay 2 bisho. Afhayeenkii madaxweynaha ee xilligaas Cabdikariin Cali Kaar ayaa beeniyay warkaasi isagoo sheegay inuusan jirin waa xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya Israa'iil. Xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyagana dhankoodu beeniyay in madaxweynaha uu booqday Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay warka wargeyska Times of Israa'iil mid aysan waxba ka jirin. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligii dowladdii Farmaajo Axmed Cawad ayaa warbaahinta u sheegay inuusan xaqiijin karin ama uusan beenin karin safarkaasi. Waxa uu tilmaamay in madaxweynayaasha Soomaaliya ay galaan safarro iyo howlo aysan wasiirada arrimaha dibadda ku wehelin ama aysan wax kala socon, isagoo si gaar u tilmaamay inay jiraan safarro iyo howlo badan oo quseeyay wasiirada arrimaha dibadda oo xilligii xilku hayay aan wax badan looga sheegin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea. Telefishinka Janaal 12 ee Israa'iil ayaa baahiyay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay Mareykanka inuu sameeyay isku day uu xiriir kula sameysanayo Israa'iil balse uusan helin wax jawaab ah. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa beeniyay war kale oy baahisay warbaahinta Israa'iil oo sheegayay inuu ka qayb galay shir ay ku martigelisay wariyaalka kala socda Faransiiska iyo wadamo Afrikaana diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin si looga wada hadlo mustaqbalka xiriir iyo ganacsi ee dhexmara Israa'iil iyo wadamada Afrika.
warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in shirkaas uu ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland Cabdi Qani Caateeye waxa uu sheegay in Hargeysa uu joogay xilliga la sheegay in la qabto shirkaas waxaase uu ka gaabsaday in faahfaahin uu ka bixiyo ama uu beeniyo dadaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay Mareykanka inuu sameeyay si xiriir uu la yeesho Israa'iil madaxweynaha Soomaalilandna kamaysan hadlin warkaasi warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in khilaaf uu ka dhex jiro wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen iyo golaha amniga qaranka Israa'iil kaasoo salka ku haya xiriir la yeesho Soomaaliya madaxa golaha amniga qaranka Israa'iil Hanijbi ayaa diidan xiriir dhexmara dawladdiisa Israa'iil iyo Soomaaliya isagoo sheegay in waxdana aysan ka lahayn Soomaaliya laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa doonaya in Soomaaliya xiriir ay la yeelato si loo kasbado codkeeda marka la joogo fadhiyada caalamiga sida kuwa qaramada midoobe oo Soomaaliyana marar badan waxay ka codaysay Israa'iil xiriirka labada xafiis ee Israa'iil ayaa xuma wixii ka dambeeyay 2014kii marka soo qayb ka mid ah awoodaha iyo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda loo weeciyay golaha amniga qaranka khilaafkooda ayaa xoogaystay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu kulan qarsoodi la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Liibiya Najla Maxamed Manquush oo hadda shaqada laga hakiyay kadib carar ka dhalatay kulankaas oo dhacay dhowr toddobaad ka hor warbaahintu waxay intaas ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmay xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo si kooban u hadlay waxa uu beeniyay dhammaan warka la xiriira kulamo hore iyo kuwa la xiriira kuwa dhow oo dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kalena taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Odwa Yuusuf Raage ayaa ku biiray saraakiisha ciidamada ee hoggaaminaya howlgalka military ee gobollada dhexe kadib wadahadal dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa keentay in taliyaha uu ku soo laabto furimaha dagaalka taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa la qorsheeyay inuu hoggaamiyo ciidamada lagu abaabulayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee la doonayo in maleeshiyada Shabaab ay ka sifeeyaan xaadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ciidamada duulaanka ah ayaa qaadaya aagga hore ee cirifka labada gobol waxaana qorshaha uu yahay in ay socdaan ilaa magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud General Odawa Yuusuf Raage ayaa waxa howlgalkan ku helinaya saraakiil sarsare oo ka mid yahay General Cali Araaye Cusoble Gacmadule oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya xoogga deegaanka ayaa la doonayaa in jihooyin kala duwan dagaal ay kaga furaan maleeshiyada Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in muddo kooban lagu soo afjaro maleeshiyada Shabaab ee ka howlgala bartamaha dalka. Abaabulkii diyaargarowga xoogga leh ee ka jira gobollada dhexe ayaa ku muujinaya in ciidamadu ay haatan u diyaarsan yihiin dagaal adag oo ay la galaan maleeshiyada Shabaab. Dhanka kalena taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciirro oo shirjiraid qabtay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka adag ee haatan lagula jiro maleeshiyada Shabaab. Ciirro waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka uu sii xoogaysanayo waxaana digniin kama dambaysa uu diray shacabka weli ku sugan deegaanada maleeshiyada Shabaab. Taliyaha ayaa xusay in shacabka laga rabo inay ka dheeraadaan maleeshiyada Shabaab iyo goobaha lagu bartilmaameedsan karo maadaama duulaan lagu yahay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhasha howlgalkan aysan qaadi doonin ciidamada xoogga dalka loona baahan yahay in shacabku ay qaataan digniinta ayna ka fogaadaan meelaha ay joogaan maleeshiyada Shabaab ee lala dagaalamayo. General Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciirro oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay diyaar u yihiin inay qaadaan gulufkii ugu dambeeyay si Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay hadda joogaan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa ciidamada dadka shacabka ay waxyeelo ka soo gaartay duqeyn culus oo toddobaadkan ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena Moscow iyo Pyongyang ayaa xaqiijiyay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu booqan doono Ruushka maalmaha soo socda. Kremlinku waxay sheegeen in booqashada rasmiga ah ay jawaab u tahay martiqaad uu u fidiyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
garsiyo horeysay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in tareenka gaashaan ee Kim uu ku sii jeedo magaalada Vladivostok oo ku taala xadka bariga fog ee Ruushka waana safarkii ugu horeeyay ee dibadda uu baxo muddo 4 sano ah Mareykanka ayaa sheegay in Putin uu Kim ka doonayo inuu u soo buuxiyo saanadiisa dagaalka ee Ukraine taa beddelkeed Kim ayaa la filayaa inuu weydiisto gargaar cunto lacag cadaan ah iyo tiknoolajiyada hubka ugu dambeena sheekada qoys dhan oo hal mar dhul gariir ku dhintay tuulo ku taala Atlas Saciid oo 26 sano jira ayaa waxa uu ku sugan yahay xaalad naxdin leh Fiidnimadii jimcihii guriga ay dariska ahaayeen ayaa dumay markii dhul gariirku u dhacay. Qoyska kooban 6 qof ayaa ku noolaa aabuhu waqtigaas dibadda ayuu ku maqnaa walina waa u nool yahay laakiin xaaskiisa iyo 4 caruur ah ayaa halkaas joogay waana dhinteen ay yiri isagoo cod dabacsan oo qeyra la ku hadlaya Saciid oo 26 sano jira. Gabdhaha ayaa da'doodu waxay kala ahayd 15, 8 iyo 5 jir. Ilmihii ugu dambeeyay waxa uu ahaa wiil yar oo 3 sano jira. Saciid ma awoodin inuu seexdo ama uu wax cuno tan iyo habeenkii Jimcaha. Xaaladu waa masiibo mana garanayo sidan kaga soo kabsan doona arrintan ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Guud ahaan saaxiibyal waa nagaynta warka channelka Dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku maasantay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo